بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي يا ملبو عالم كاد كجوكتان كوسو دوا دا وركا سومالي كيبل ويدن كاغي مانيا استوديو ها مغالدا نيروبي انا غو عبد الله احمد علي انا ودي راه غدو بدا اد كو داوان دونتان كو دو غو دور كرونا وحا كاميدا golaha siyaasiyinta ee Soomaaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka gudiga doorashada ee Soomaaliland taro ka hoganaya waxa laga dareemayaa suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho qiimaha la kala siisto maciishada qotul daruuriga magaalada Hargeysana waxa asraw ka uu ku yimid qiimaha la kala siisto qudarta aba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo 4 sano ku xanuunsana isla markaana ay haysato xaalad bini aadanimo ayaa umada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa gurdhowrka ku daawan doontaan ee u diyaar garoobe balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada Premier Bank waxa uu ku keenay appka Premier Wallet marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga wax ku iibso Premier Wallet udir ama lacag ka hel asxaabtaada ku bixi biilasha iyo qarashaadka